KNN. ودني محي كلت هاي حلقة الصومالية أفرج نصف دانه ورادنا من لماذا الصومالية ومقدس أدنى محي كلت هاي نو ورانا جهارنا كونة أقوس بنتوننا أدنى هبرتاين إنك أروسو أديركينا لواي ورادنا محي كلت هاي دولت ده وصل أدرك أو أدنى يا من أي حمر حسابك جرن عندي كراهه أدنى محي كلت هاي بوي آه فدرال إنا أديري أديك أنا محي قاندو دمر كواجيت كجان warbal dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysa dadku waa kala maane oo duciyay Allaah ileeda wariyaha waxaan maqli jiray nin lagu seexdo ha seexan laakiin ninki lagu seexdo ha seexday hadda waxay maraysa nin laga seexdo ha seexan hadda ka horna hadra wuxuu yiri habkii xidin xidka dugaag huwantiisa heshiis lagu duulay horseed ka ahaay markii aan ka kaabka la soo helay guusha tukaa yiri hoo war hashaan qale saami hagaagna u qaybi hadhowna itoos tukow hayadaadu waxbay huwanayde halkay tala joogtay ka sii waday saqdii dhaha hawda ninkii hurda toosi hankaag jaljaleeca hankaar warwareega dugiyaan fariirka waldeysku la hadii gar laysu hankaabsi wuxuu yiri hawar hadeer iyo saakaya deewaligeyba inaanan hanbaynin horaad u ogeeyay maxaad igu hiif ninkay saka hoostay marbay hawireene dugaag huwantiisa hilbaha cunistooda habeen gama iisa ayuu han fogaant halkii kaga dhaartay marka ciitaxiita maalinta kadib ma aysan seexan habeen iyo maalin walaa us daldalaayno ana mayba ka goraday laankii seexdii asaa is dibi dhalaasa war hore loo yiri nin seexdii nin soo jeedaa sira aryada hore waxaa loo yiri mugwa aran mugwa ayax mugwa ka adkiya gaalo mugna waa abuur iyo falliin geeda lagu oomo mugna waa abaar aratayo awrta naga laysa mugna waa ana oday ho ku arimahaaya ay dhalaan ahay hadaan iridba ka oodana waa lagu dhameeyay warnamay horeer kala maano hatta koora lanko amare le lay tuulido ontali jeri maynan ka tali jeri ka saasana bududu sila ka gade usbudu sila ka gade sokorte bariid ka baasada waa dhamb usila ila ka gade be ala be yusufada wan ngwe wan le kreel meel ka le sala ban laha ilaha madi dambe lanki wala ogan de ha nagadi lan so deje ele derdar me meray ne mantu ani hadak in giri na ina hadak un ku furtay baadul moodkay wan hoona dembe meelin ka abaraari lanki gafalaare ida lanki sodje haya miski afadadi so korti gal me gal kare ko kordari islanti ngoro iti madi bay usun shagi anti ga amma madaga sarte me ertay ka sasana ellen abari aran idda amare me weyde weye maday isaqo warkaaga hore xabad ka magaran anu laakin inta dambe weye do ku jirtaan wal xidina ka garbay anu waa yaabaye amarana maday isaq xageeyay arooda aniga wali geeyay waxaan maqli jiray amharo maantana waxa maano kaantan amaro warada war ma haysane maanta madaxweynuhu wuxuu furaa la yiri qorshihii sagaalada qaranka meeqo ku furahe macbuudke rajatu aan dhimana masdalaago ka dhamaadeen war qorshihii sideedada dhamaaday ki sagaalada la furay warka naga suga warribay wakiili haadi ki shanadi ki afraad maana arkine qorshaan sagaalad goor meel la gaari war beentaan isgada qorshihii koobadan aan markii sharaf xasan la riday makiil labaadan ahayn taabid ayrintiisi makiis saddexaad aan jawari ki afraad iyo ki sharaad iyo ki lixaad biyaan ahayn jidad kaan xirxiran maxaa fankiito dabaad ahayn ma madaxweynayaashii airport loo diidan ki sideedaad ahayn waa sax ki sagaaladna maanta ugu beegan yahay sidoo leedihiin lama gaarin warnimay oo heedha qorshayaashan ma tubi qeyra lagu bedelay sidaas la soo qabadsiiyay warniyo xawaaladaha isku dar magacyo kale leeyihiin waa nabadii nool iyo horumar iigsi aroo amaana ii adagna inta geysay he war shirka maanta la furay qorshaha sagaalad waxaa ka hadlay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka mahdi guuleed waxaanu yiri dalka doorasho qof iyo cod ah baa ka dhacaysa marka adeer mahdi maxamed guuleed walla baxaniyadu qoyi galbeed ka soo jeeda doorashadana hargeysa ka soo galaya yaa lama xaniyo yaa qortoolehe mahdi maxamed guuleed marba haduu yiri doorasho qof iyo cod baa dhacaysa labada xafiis midku ka socda waan garta warnamaya war ma haytana reisul baarlamaanki hore master jawari yaa halali waliina erey dadki leeyin geega doorasho qof iyo odee waa dhiyaasa hundurmidii oo shalay hunduree ma barshanka ka dheereero hayaan ari masiili moodo hayaan warka kiijona badalan awal halinto ay ka jira mal araga waa ari madiyad hoosan warsatoona may kaleeyin qaaydikiin ku weelayaana afghanistan ka dhidi iraq ka dhidi suuriya qofii od ka dhiyaasa markuuna maynin diidi leeyin madiyan taasanka gudub
دستور که مدیدون هات بگ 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 دلیه مدید دستور که ولگ ویدی قدوب حالیم که مکجی و کران آری شنم ودی او کدر ایری ور بسسور جواری ور کی زمان نه لگیسان و حویری داد که لحی دور شقفی علا ها دعیسا هدی لینا داد که سومالی دو میغا محی کچو بیان یا تاس انا اقا نو البو مدحاق میرح کتو بلا مدو هو ور تری دا سوال ایقانا نو افری بور تری وای ور بسسور جواری و حویری داد که انسکو رمای دعی دور شقفی علا دعیس مید دیگان doorashadii istaaga kara ma jira aryaanaha barfasoor jawaariga naftiisu buur hakabada aan ma gaari kariya war abdullo aan hel dadku dhanba malaay badka jiro hawaaji intumudo aan dago hawaaji jeey isku tumudo shib ku dhe oo iimaanka allah galiya hawatu hawalaka alhawma wada qaban war dadka dhahay doorasho qofiicada la qabanaya xooga gowdaniinta u diiwaan gashan oo dooranaya war war ma haysiin xilbanaanada golaha shacabka xal fariimo kale nooc aan loo diray ni walba saddex jeer ay fariin u soo dhaacday xafiisii kala duwanaan ka iimaan ma antana doodi wal jooji hayee wa mugi baarlamaanka jaababka lagu kala aruursan jiray hayee nin looran jiray mustafa faarax garanay wuxuu hore u yiri gudi baasta weeyaan golaha baarlamaanadu gacantooda bidix ba shaabciiga lagu bireeyaa balka iska ruugeen sidii dibigi beera mustafa faarax allahow naxariiste baarlamaanka soo ma gaarine ma kuwa hore sidaan wada ahaa jiray ayakuna warnimaya waxa la yiri siyaasadii inay waaran tahay maanka laga qaado saddex sano mid fool haysay oo laga war dhowraayay oo caloosha leekeed wadada dhagaxda taaltaala ummadana hal isugu lahayd saatan baan dhaliye looguna ducay jiray inuu eebba kala keeno waqtiga iyo lacagtii markay baabah kaga siisay hadda inay tiraahdeen rabtaa urba ma lahayn soomaalidana waan garanayaa qaabaday tahay waxuun lagu mashquulshiyaa haddaan xiisad la abuurin wasiirada dhammaantoodna aan la isku shaandaynin ama aan khilaaf dhalanin oon mooshin laga keenin gabi gooda inay soo baxaan waa u cabsanaya war horaa loo yiri siyaasadda ninkii qaawiyaba waa ku qaraxday qadar yeelo beertaani waa naga qashwacday oo adigu miyaadan maqal been lagu qadeeyana walaa lagu cashaynay oo ayaxya eel xuna jire allow naga amanayel ayaxya eel xuna jire allow naga amanayel haye warnimayo in abdullahi nashri ila wuxuu yiri hadii dunida ay dumar maamuli lahaayeen dagaalka ma dhicin haddana lama arkin laba dowladoodo heshiisa sababtoo ah xarash ayaan u hayaa col ayaan ka ahay shirkii qaramada midow ayay miiska jag igu siisay calay masaarkii taram ayay sanka ii taagtay shirkii shiinaha afrika ayay igu dhiga warantay iyo kuwo kale ayay isdhihi lahaayeen haryaadaha haddii naag la sheegaba xaan taram u maqla warnimaya war ma haytana madaxweynihii koonfur galbeed ee lafta garan kalamaan la doohi waliin aray waayi hor may ba dheegi jireeray hibil dawlad hibil awadata hibil oo dawlad hibil awadata hibil dawlad hibil awadata laakiin hadda may aad iyo aadanka faraxsana lan walba madaxa kor hantaaga hibil oo garan inoon leey waliba may intaas ka daray haan la iiso mooyow haani wadaniyiinta hayeen lafti oo waan anana wadani aha meela siin ka daad tiyari maday saqow adigaan haantaan kugu la yaabi jiray lafta garan ma hadaw haanti bilaaba asna war xil dhimaandaga hadda wuxuu yiri kalamaan iyo raadiyo kulmiye jawaabta madaxweyne lafta gareen ha gaarto marka waana soo gaartay waana ka gudoonay war madaxweyne lafta gareen wuxuu yiri siyaasiyiinta mucaaradka haydo halkii sano aan xilka hayo wax iga sheegaysay hal habeen baan dhamaantood uga qaylisi waliba halka habeenna qabiilka ma hadlaynaayo warkayga qabiil bay u turjumeen war war ma haysiin Soomaaliland war culus baa ka soo baxay macalinkii Soomaaliya laga taagay war calanku hayno dambeeyay warka naga dhigayso waxay dhahayaan wax wada hadal aan la galeyna Soomaaliya ma jiraan fiishaali muqdisho ka furmay leeyidina nama khuseeyo aryaadaha waxaan idin weydiiyey dacwadii himila qaran ee doodeer maxkamaddu bilowda intay ku dambaysay waa heela la ciyahay wariyaha sheekadaas waxay ahayd hal maalmo dawladdu soo maxkamaddu laga dhigay inay madax banaan tahay warnimiya horta lan geeratay ka darbaanyay may in weel yadad ere laakiin lanki afkala dhawa shibaha kheeraasi ama afkala ila dhawi warnimiya aniga waxaan idin weydiiyey baaritaanka dilki alma selman ee gudiga loo saaray xaq ku dambeeyay war kuwii u taala iswaal weeraray oo labisnaa dharka booliska waa la baaray waa tilmaan intoo ku dambeeyay baaritaankaas warin la waagi dawladani dhalatay wixii kiis dhacayay waa la baaraya mooyaane miyad maqashayn wax ka soo baxay warnamiya uu langmiir gabo ma asli warsadee waa la ere dawladdu yaba ka ambeenka jirtay ha war kuwii san kashu kashu ka asan ka dhaafa anoo ku meer qaba marti sooraan dhahnaa taaso kale aryaadaha
booliska aad baarista ka sugeysiin madaxdi salaax ka baqday oo xafladoodi ka qayb gali weysay haad u la yaabey shaqle laga baqay aan la yiriye war ma maada ku dheelin laba shaarra laga baqay waay heshiiska Soomaaliland laga baqay weey war war ma haysiin doorashada galmudug waa laga baqay arooda ahlus sunna 20kii xildhibaan waa keensatay arriyadaha waxaan idin weydiiyey xildhibaanada ahlus sunna soo qoratay macallin maxamuud iyo sheekh shaakir ma ku jiraan war macallin maxamuud xildhibaan waa ka weeyahay waayee ashcari ma lagu soo daray war ma yaa culimada ilmada ay tababarayaan isku ma soo darin war amay ku soo dareen abdullahi guray oo la wareera war war ma haysiin ahmed madowe soo beesha caalamku ma aqoonsan yaa shirki beelo ba furaye dawladdu walle ma aqoonsanin heer uu garan mar hor badiiday heer uu leenaa ka daramay war ahmed madowe jaanisa dhaafay wasiirki si abdijan waahiri yahay beelina waa soo fasaxay wariyada ahmed madowe rigooradii la dhigay oo iska cunay war ma waalantiin ahmed madowe waa madaxweyne ma mooryaantii dadka kala hiranaysaad moodeen ariyada war ma haysiin Itoobiya dayax gacmeed cirkaas u dirtaa la yiri Soomaalina bariga waxay joogtaa hebel la xiray hebel la saxray wala kala xiray jira waxaan loo fadhin yahu wariya qabyaalada inay facay naga rabtamiyad moogtay waraabaan doodaan wuxuu yiri orgi raacnaya iyo qabaal mi ka dhiganaaba waa inaan wiigan wiigiisa kala samada aadna war waxa la yiri marka aad inaadeerka xun iyo tuugo ololeyso ummadana qabiil aawadiis ugu afduubayso ayaha dalkiisa ninkii ibsadaa tahay war waxaad sheegaysaa ma qana naga tagday xal aadaan ku jira anigu yahay hadii dayxii la tagay hadii dadku horay u maray maan dadalno oon ku dayano maan dadalno oon ku dayano dareeni naga tagtee wariya maxaan ku dayena adiga iska daba wareegay war xalo jufantus walaal qaal ku wariya shaqo shaqay qawil qawil ku warta qarkin wa gaari wa seen wariya arawa ku dayena gamuna xirku u gamayna Go, go, go.